kusoo dhawaada koroskeeni farmakolojiga ee cusba qaybteesi labaad. Qaybtii kooda waxaan kusoo aragnay wixii loo yaqaanay inagoo introductionkii soo dhigan, inagoo soo bilownay waxay noogu joogtay meelaha dawooyinka laga qaadanayo. Meelaha dawooyinka laga qaadan marka waxaan soo qaadan habdhiskan deefshiidka ama dawada kinahaana loo liqaafka laga liqo ama si boostahaana loo qaado. Maanta waxaan ka qaadaynaa B-d waxayna leedahay waa dawooyinka waa from the parental root. Dawooyinka mudnimahaan loo qaato dawooyinka waxaa loo qaadan karaa intradermal maqaarka laga qaadan karaa sida tallaalka oo kale, subcutaneous wixii muruq ama wixii barur ama subcutaneous ee laga qaadanayo, intramuscular xididka, markaa inta badan dawooyinka xididka aadna ugu badan, intramuscular muruqa, intravenous kuwa xididkuna aad ugu badan, topical ama local root kuwa jirka la marinayo oo sida creamka oo kala, inhalation kuwa markaa hawaa loo qaadanayo sida kuwa xiiqda ama asmada oo kale, drug nomenclature magacaawidda dawooyinka, drug dawooyinku generally has three names saddex magac bay leeyihin. Magaca koowaad waxaa loo yaqaanaa chemical name waxay dawadu ka samaysan tahay ayaa xarfo waaweynna waa loo qoraa. The name waa magaca which reflects kaasoo ku noqonaya chemical structure or composition of drug ama dawadu waxyaabay ka samaysan tahay. This is not suitable for use in prescription. Magacan chemical name-ka loo yaqaanay waxay dawadu ka samaysantay lama isticmaalo. Magaca loo wax loo yaqaan appropriate name ama brand name shirkaddii dawadan la soo baxday ama soo saartay magaca ay u bixinayso. It is name given waa magaca la siiyo by the company shirkaddaas siinaysa which developed the drug taasoo dawadan samaysay. Magaca loo wax loo yaqaan non appropriate name ama generic name waa magaca dawada markii la ansixiyay ee markaa WHO waa magaca u taqaano waana magaca dawada la doonay dhakhtarku inuu warqadda ku qoro. Non appropriate name is the official name waa magaca saxda given drug dawada waxa la siinaya after approved kadib dawada marka la ansixiyo ee la proof gareeyo ee dhibteed iyo waxtarkeedaba la ogaado. Common pharmacological abbreviation terms kelmadaha guud ee loo soo gaabiyo dawooyinka. Analgesic dawo ay ku qoran tahay haddaad aragto waa pain xanuunka aan fifari xumada. Antibiotic dawo ay ku qoran tahay haddaad aragto waa fifar waa xumada. Antibiotic antiemetic dawooyin kale waa metoprolol waa famotidine. Hibernotic waa kuwa markaa for sleeping dawooyinka wax lagu seexiyo. RX inta badan hadaan aragno waa prescription. RX waxaan waa treatment. OT waxa loo soo gaay over counter drug dawooyinka laga iibsan karo warqad la'aan ee si vitaminada kale. Over counter drug waa dawo markaa ma baahna warqadii waxa dukaanka ka iibsan kartaa, supermarketyada ka iibsan kartaa. Over counter drug bala wax warqada lagu xidhmaayo wala qofka la siinay. TX treatment ayuu taaynti dawayn. HX history dhaqtarka oo kale waxaa muhiim ah ama compulsory ku ah qofka inuu wareysto patient-ka, waxaana la doonayaa jawaabta 70% inuu history-ga iyo interview-ga iyo warbixinta uu la yeelay ku soo saaro. Halkaasaan ku joojinaynaa.